waxaan idin leeyahay youtube-ka kufka channel subscribe ka samee kambaleelkana taabta. Bismillaahir Rahmaan Raxiim. Magacaygu waa Cabdalla Yuusuf Xasan. Markaan ka hadlo su-aasha odhanaysa mudaharaadka Soomaaliland, waxaan qabaa mudaharaadku waa dastuuri, laakiin afrikaanku waa mudaharaad kama yaqaanin. Mudaharaad silmiya bay odhanayaan. Mudaharaadadeenna oo dhan waa kuwa rabshado wata. Waddanku mudaharaad uma baahna, sababtoo ah mudaharaad rabshad wata mooye mudaharaad silmiya innagu ma dhaqaan. Innaga iska daaya afrikaanku ma yaqaan. Innagu kaynu naqaana waa mudaharaad rabshado wata. Waddankeenna iyo amnigeennuna uma baahna mudaharaadka aynu innagu naqaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa mudaharaadku waa dastuuri, mudaharaad silmi aanu samaynayna intaa leedihiin. Mudaharaadka loo baahan yahay innagu ma naqaanay fahma. Waa mudaharaad la maraya suuqyada iyadoo laystaba socdo, aan waxba la samaynayn, waxba la shiidayn. Dabeedna halkii loogu talagalay markii la gaadho la hadlayo oo wixii la dhaliilayo la dhaliilayo, kaana innagu ma naqaano. Mudaharaadkeennu waa mid rabshado wata, waa kii maanta ceergaabo ka dhacayay oo kale, kaana dalku adeer uma baahna. Dastuurina maaha mudaharaad rabshado wata. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, magacaygu waa Cawil Muuse Aadan Xasan, jooga magaalada Beebigan, caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska, ahna guddoomiyaha Westmillaari xisbiga Ucud. Runtii Sakariyo halkan nagu wareysanayana waan u mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo mudaharaadka iyo howlaha ka dhacaya waddankeenni hooyo Soomaaliland. Marka ugu horreysa, horta qaranka Soomaaliland guud ahaan waan salaamayaa. Ummadda reer Soomaalilandna waxaan leeyahay jiro jooga calankeenna iyo jamhuuriyaddeenna inay hajirto. Haddaan qodobkan usoo daadego, marka ugu horreysa horta waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay awalan marka ugu horreysa horta doorasho qabo madaxweyne, dalka doorasho ka qabo, doorashada oo waqtigeedii taagan yahay qabo. Wax kasta waxaa ka horreeya in doorashada la qabto, kow. Waxaana muhiima in aynu innaguna bal sida ugu suuragalsan Soomaaliland ahaan aanu ilaalino sidii doorasho loo qaban lahaa oo aynu la eegno hadday suuragal tahay haddaanay ahaynba rabshada iyo mashaakilka iyo waxa waddankii ka dhacayaana inooma wanaagsana. Dal baynu nahay jira, caalamka aqoonsi iyo ixtiraaf ka sugaya. Rabshad iyo mashaakil aynu samaynana waa laga fiican yahay runtii. Waxa wanaagsan inaynu dhagaxayo rabshada ciidamada ka dayno, ciidamada habeen iyo maalin aynu ku jeefno, aynu ku hurudno inaynu ka dayno haddaynu mucaaradka nahay. Qarankana waa la wada leeyahay in la wada ilaaliyaana waa muhim. Madaxweynaha iyo qarankana waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay doorasho qabo madaxweyne. Doorashada haddii la qaban waayo, dee wax kastaa waxa weeyaan waxa ka horreeya oo maftax u ah alwanal u ah taa. Cid kasta oo dhibaato wadana ma ogolin. Mucaaradka saxda ahina waxa weeya waxa sax xukuumaddu ku tahayna inay ku taageeraan, wixii khaldanna in laga hor yimaado. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.